Somaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali shaqo goonihiina kama saarna taasi waa wax loo siman yahay weey soo degmay maalinta la noweydiyo waan hadal baan ku jeesay intii investment la gelinayna waan gelinay hadaan nahay reer Soomaaliland calankaas ka marxaatiyeen inaan wadan gooni ahayn calankaas ka marxaatiyeen waxaan ku lahayn in la in adduunyadu aqoonsanay wadan gooni ah calankan buluuga marka uu qoyiga laga keeno comfort la keenay calan noocay comfort lahayn oo calan ku yaqaan maadaama labo dano kala duwan ahayn on your own account xisbiga SYL calan buu sameeyay xisbiga SYL xisbiga kale ayaa jiray Soomaaliland iyo waxaan ku lahayn Italian Somali xisbiga kale ayaa jiray haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh shan dowladood kala duwan lahaa dowladaha kala calamadoodii calan noocee bay comfort lahayd xisbi ma sheegayo xisbiyo badan oo calamo leh jira waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira waatan ku soo wada calamay kala yeelan karaan soo dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee comfort ee madax xarunta u ahayd calanku wuxuu yaqaanay marka waxaan ku yidhi hadayada si wanaagsan ii dhigay kaamuse ku dhigaysanaya ballamay Soomaaliland saddex waxa jira xisbiyo waaweyn SNL NUF USP xisbiyo kala gooni ah community for kala gooni ah ku jiraan anigu family-geygu waxaan ahayn NUF USP ma aan ahayn dadkaas waa xayaaba dadku ay iska samaystaan soo dadku toka samaroon kooda USP ma aan ahayn NUF baan ahayn dowladnimo ayay saddexduba ka shaqeynayaan horta in ingiriiska dowlad laga qaato xornimada kamay shaqeynayaan in muqdisho la xoreeyo taasi shaqo kale dadkii kale u taalay shaqadii halkaa xisbiyadii kale in waddankan la xoreeyo waxay taasi ku tusaysaa inay ka gooni ahayd Soomaaliland Soomaaliyeena ka gooni ahayd xisbiga USP iyo xisbiga SNL iyo xisbiga NUF shaqadoodu waxay ahayd ingiriiskii in lagu xoroobo deetana marka taala dhameeyo laga wada hadlo deetana sidii unionkii ummadii Soomaaliyeed maaha oo Soomaaliya iyo Somaliland shanti la isku keenay ayay shaqadu ahayd to stage ka aan ka saaray sadagay stage kale way ku dhacdo ingiriiska waa laga tagay timaa dawaakiir ka nasiib ka nasar sidii ba gobnimo lagu qaatay xisbiga SYL ku marka iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national level ka saraa ee Soomaaliya oo ngaarsiyo Itoobiya xita uu ka furnaa xisbiga dir dhabax fiidis kulaha xisbiga SYL ku Cabdirasaal Xaaji Xuseen iyo Urdux ya oo galbeedka ka yimid iyo halka ka furood maqaaxi Urdux baa laga furay maxaan ku raayay xafiis SYL ku looga furay marka sentiment ka sare Soomaaliya oo dhan hal isku keeno Itoobiya Djibouti hal isku keeno calanka marka SYL ay waday calanka buluuga xidibta dhexda ay kaga taalana wuxuu matalayaa marka laba raayibu matalayo la isku keenay raayiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah iyo raayiga shantaasi kala goonida haddana waa Soomaaliye in la isku keeno mid noqdaan calanku labadaba spirit labadasi way ku jirtaa hadii kale wuxuu noqon lahaa de calan buluug ah oo aan xidigtu ku dhex jirin ayuu buu noqon lahaa aniga sidaas ay ilaagta you entitled raayiga waan soo dhawayna ka imaada in yahay su'aashan ku idii waxay ahayd hadii waqooyigu calanka buluugga u lahaa comfort calan noocee bay lahayd colonialkii markuu wadanka joogaa ka tagay reer waqooyiguna calan gooniya may lahayn reer saafkuna calan gooniya may lahayn soo laba dowladood isku mid xagee keentay markaa waxa weeye labada dowladood ee isku keenay laba dowladood waxay u noqdeen laba maalmood oo kala gooniya ayay xurriyad qaateen Soomaaliland waxay qaadatay xurriyadda June 26, 1960 ayay qaadatay soo hadda garmay laba wadan oo kala gooniya waqti gooniya kala qaatay ayay noqdeen laakiin waxa hoosta in laga xariiqo u baahan hadalka aad ku wada kaamo geeraa la hoobay in waqooyiga uu san calan lahayn comfortuna calan ay lahayn gooni oo caalamku u yaqaan laba calan oo gooni u kala taagan taanta waan kugu raacsanahay anay intan taas waxay salka ku haysaa dawladda isku yimid oo heshiiyay inaysan meesha ka muuqanin wax ka muuqda waxa meesha ka muuqda dad shicib oo deegan iyo dad iyo af iyo luqadooda hagaagay oo ninkii haysta oo gumaystaha uu ka baxay oo dantoodii gartay maya waxa weeye laba meelood
عالن كان أدوه كودك سنتين أنا احترام إيتاس عالن كان يمون نقدين عالن ودن قرة أو ده كي أشكو صار نقدين ومون نقدين عالن كانوا يروحون نقول لها عالن بلو for example أم بوايت وح دوران نقدر كله قل له وحديك تاسو أنا كود بحجري حديك تنا وحاي مرخاتي كتهاي إن الشام ودن أو سومالي هجرة أي وقتها قبل جاي كود جستا دستور رده يكون جرت الهرة الله قري إنه different تاي معاكو هاي countries لكن سومالي يكون نوشاي بما يسوق لا غير تبي سير لسكو نور قلنا سومالي لا مركا ما لا ما يقعدن حرية دا ودم هذه كلام مالين قوني يقعدت تاسي واحد على ما دو تاي إنه ودن قوني تاي أو تاي سومالي يكون نورات لكن إنه ودن قوني تاي سومالي أنا على قوني ما يراهين لكن يدون وقت قوني أي يقعدت قبلني ما ديت سوت كرمش إسكو إيه ما شو مركا وحوها iyadoo halkana dan la mooday in la isku tago halkana dan la mooday in la isku tago sidaas uu unionki ku abuurmay dibatooyin kala goos jiraan sida integration kala sameeyay laakiin sidaas ay sentiment ka saraahay tiiba gudday walaal way gudday marka su'aasha la isweydiinayo waxa weey aniguna su'aal baan doonayaa halkana soo galiyo su'aasha la isweydiinayo waxa weey muqdisho iyo Soomaaliya maxay ugu dhagantahay Soomaaliland maxay ugu dhagantahay why ما يقول لك أنت؟ سؤال ليس ودينيا أن نجواب تديها إن تاسوي. لكن جادوكو. صدق قرمس عالن كصومالي ده إيه ما أنت حمرية ليه بلوجة هي حدقت وكل شيء بدي سنتهاينا شن جيس بولي شن تهجيس شدن شن ودن ما ها قبلا دو ودن كلا كتر سن شن ودن أيه هاي شن ودن صومالي لان مد بكم يداي صومالي لان مد بكم يداي صدق حديك الله وكويس كتجي صدق قرمس صومالي لاند شق جوني كم صارنا إن لا يسكو هاي صومالي شق جوني إن كم صارنا taasi waa wax loo sameeyay hayway soo degarmis maalinta la noweydiyo waan ku hadal baan ku jeesay intii investment la gelinayna waan gelinay hadaan unahay reer Soomaaliland calankaasa ka marxaateeyna wadan gooni ahayn calankaasa ka marxaateey waxaan ku raahay in adduunyadu aqoonsanay wadan gooni waxa gaar calankan buluuga marka uu qoyiga laga keeno comfort la keenay calan noocay comfort lahayn waan ku hadal baan ku jeesay intii investment la gelinayna waan gelinay hadaan unahay reer Soomaaliland عالن كاسا كمر خاطئين أنا ودن جونيا هين عالن كاسا كمر خاطئ معان كورا هاي إلا إن الدنيا ده أقون سنة ودن جونيا واحد قال عالن كان بلوجا مرك وقوي لا كانوا كونفورت لا كاني عالن نوع أبي كونفورت هاي Somali land شق جوني كم صارنا إن لا يسكو هاي Somali شق جوني إن كم صارنا تاسي هو واحد لوسي مي حيوي سؤال ده قرمس ما لين تل لأنه ويديا وانو هذا البانو كجيس أنتي investment لجريني إنه وان جليني أدانو نهر Somali land عالن كاسا كمر خاطئين أنا ودن جونيا هين عالن كاسا كمر خاطئ معان كورا هاي إلا إن الدنيا ده أقون سنة ودن جونيا واحد قال عالن كان بلوجا مركب وقوي لا كانوا كونفورت لا كاني عالن نوع أبي كونفورت لا هاي وعالم كوي قال ما دام الله بدنا كل دولة هاي on your account حزبيجا SYL عالم بوسمي حزبيجا SYL حزبية كلا أي جري سومالي لان يد معان كورا هاي إيطاليا سومالي حزبية كلا حزبية كلا أي جري حسب كمان اللي عالم نوعين اللي هاي العالم كو قنفية الجواب تمية دي سين وقت قدام مساء واحد رال نوع بروفسوري واحد رمائنا أقاذو عالم بانكين نيبا اللابا بلوك بوا عشان حد يقول بوليه هدي أدوكو الدولة ده هيد حال عالم له شان دولة ده كلا دولة لها دولة ده كلا عالم مضو دي على النوعين كونفورت ولا هيد حزب ما شيء حزب يبضون على ملا الجرة وقوي قلفتي ساعة حزب يكلا دون كذي واتن كوسا وده على ميكلا يالن كران سو دولة الصومالية على كي لويق يعني كونفورت إن مذا حربته وهيد عالم كل حوي يعني مركا وحن كويدي الدنيا ده سوى نحسن يدي كام سيقول لي سنة يبلا مين صومالي الآن صدح واحد جرة حزب يواوي SNL NUF USP isbiye kala gooni haya community for kala gooni hay ku jiraan anigu family geeyay waxaanu ahayn NUF USB man aan ahayn dadka gamis waa xiyaaba dadku ay iska samaystaan soo dhimid tokasa maroon kooda USB man aan ahayn NUF baan ahayn
لكن عالم من هذه دولة من هذه الله عبد هذا الدقيس صدق قرميس دولة نمو أي صدق حدوبة كشقينيين هرت إن إنجليز كي دولة لقى قاتو حرنمضة حرنمضة كما يشقينين إن مقدش الله حريه تاسي شق كلا بس كي كلا يوتا اللي شق دي الكاحي بيدي كلا إن ودن كان له حريه وحي تاسي كتوس إيسا إن كجونية هيد سومالي لاند سومالي إن كجونية هيد حزب جي يو اس بي حزب جي اس ان ال حزب جي ان يو اف شقد ود وحا يعيد انجريسكي ان لغو خروبو يتنا وحي ما كتال دمهيو لغا ودا حلد دتنا سيدي يونيان كي اومدي سوماليه ما هو سوماليه يا سومالي لاند شنتي لسكو كيني اي شقد واحد تو ستيجز كان كاسا صدقني ستيجز كي وي كدخدو انجريسكي وا وا لغا تي تما عدوا كي يري كنسيب كنصار سيدي با غوبني ما لغو قات حزب جي اس واي ال كو ماركا iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national level ka sara ah ee Soomaali oo dhangaarsiyo Ethiopia xitaa uu ka furnaa xisbiga dir dhab xafiis ku laha xisbiga aswaalku Cabdirasaaq Haaji Hussein iyo Urdux ya oo galbeedka ka yimid iyo halka ka furood maqaaxi Urdux baa laga furay maxaan ku raay xafiis aswaalku laga furay marka sentiment ka sare Soomaali oo dhan hal isku keeno Ethiopia Djibouti hal isku keeno calanka marka iswaasho ay wadaa calanka buluug ee xidigto dhexda ay kaga taalana wuxuu matalaya marka laba raayi buu matalayo la isku keenay raayiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah iyo raayiga ashantaasi kala goonida hadana waa Soomaaliye in la isku keeno mid noqdaan calanku labadaba spirit ka labadasi way ku jirtaa hadii kale wuxuu noqon lahaa de calan buluug ah وأنا حدقت كل دحجرين أي يوم بنقول لها أنا قصلا سئلة أكتر right ينتهي الرأي يا جوان سولو هنا كلام هذا إني عشان كل ديو حيد حدي وقوي وعلن كبلوكا ولاها كونفورت على النوعية بلا حيد كلونيلز كمر وكلونيلز كمر كودن شو قال ما كنت أجيب هي وقوي يقولنا علن جونية ما يلاهين هي صارت كنا علن جونية ما يلاهين سو لابد دول سكين الحاجة كم تمر وحوي labada dawladood ay isku keenay laba dawladood waxay u noqdeen laba maalmood oo kala gooniyay ay xurriyad qaateen Soomaaliland waxay qaadatay xurriyada June 26 1960 for race ibn
Thank you.